بسم الله الرحمن الرحيم عاوا اي تاريخ توتاي بشي تدبات سدخديدا 2022 كا وحنان كو قبانيا بان سن ليلاهدو حنانتو او دبا سوتا لينتا خور كاله وا ابوال ملو ايدن له دغيس هابون هذا قبيق خليت مرتده حاكين كاي بريه ما قال حد قد كو مشيده حولدن لاريده حافظ معايا اللي مال حوله كلها هينه خيركيده كما بيله يا حرف كسوغاله حقيقه و خي وافقان كو خرغوداي marka liinta xoor kale tirsheen lay xaraantay ninka xaliga suugaanta furay waa xalaal dhalade tareen xogan buu soo dhigay goor xasaasiyeh afarta xaqiiqada jirtay xubinta koobaad afar kale la waa soo xawili xaaladan qabay qaar baa xumeeyay murtida wal xasiid gurane balan xulo xagan doonaya xeesha hadalkayga ninka xaliga suugaanta furay waa xalaal dhalade xukunku dhaliiliyo bulshada xaligu haystay hadaan la isxaqirayn xaqu ku adimaayay xilku ma aha xoog iyo aday la isku xoon jiray xilku ma aha xamasti bulshada xarakada u diide xilku ma aha xabadi dagaal xukun maamulo ah xilku ma aha haaran cunu xuma ku baashaale xilku ma aha ki xaraf ilaalinta xor kale xilku ma aha xaalada ka dhigo xabar naciibkeeda xilku ma aha yuun helin xurriyad ruuxantay galay xilku ma aha gaalada xurmeey muumil xagal gooye xilku ma aha xoolaha sidood xirada qaadsiye xilku ma aha xamsan iyo xuseen wada xasradeeye xilku ma aha xiil iyo qabiil dhan u lahaydnowe xilku ma aha xeerka iyo sharciga la xaq uga leexsiiye afarta xaqiiqada jirtay xubinta koobaad afar kalena waa soo xawili xaaladan qabay qaar baa xumeeyay murtida waa xasiid gurane balan xulo xagan doonaya xeesha hadalkayga heelo xaqiiqada jirtay dab uga xajootay xasiidka iyo doqonta baruntay ka xaglinayaan xambaroor sidiisii murtida xiganay jaalowe xadiis gabay hadduu noqon lahaa loo dareen xayto xayunka ku dhaartay kala xulay adduunkiye sida xabashka doogay bulshadu ku xasileen dooqe abwaanadii ku soo xoomay iyo xeeryaqaanadii xaysta ay sidii soo kale soo xabruureene xaqiiqadii xaal taagan bay wada xulusheene xiisa ma laha maansado haddii xaalad warinayne xamilkiisa awrkuba ma karo xariiqa loo caaye bulshadani xadgudub daashaday ee xabsiga buuxda xurriyaatul qowlkii shacbigan lagu xasuuqayo xayndaabka xagal goynta iyo kibir xabaalaynta iska xiridda liman xalig lahayn xaaladani taagan xabashida abwaanada u galay qaarna xamara aaday may xiisa cararin la fayxudayga jiideene kol hadduu dulmigu xeer u yahay qarankan xayiraansan xamastiiyo haweenkii haddaan laga xishoonaynin ragna yahay xiliyaha ka saar xaalku waa ebere xidigeedu inuu fooraraan xawga ka caddayne afarta xaqiiqada jirtay xubinta koobaadle afar kalena waa soo xawili xaaladan qabay qaar baa xumeeyay murtida waan xasiid guranle balan xulo xaggan doonaya xeesha hadalkayga abwaanada xaqiiqada runtaa ka xusul duubaya xeerkii fanka u yaallay kuwa xag uga baydhaya kuwa dowladnimadu xargalay xiise gelilaya ee xilay ku gaajoolayaal xoox yar lagu maalo ee muuse xoogaa yar iyo dhiga xafiis beena waxba yahay shacbiga been xadidan ku xubin laafayne waxba yaanay xaydaanan jiri waa xariir odhanle waxba yaanay xoolo maala iyo xoor ku sabin beene waxba yaanay boolaa xargagan u xarakaysiine xurma male abwaankii bulshada dhan u xanjeeraaye xurma male xigmaa wa ninkii shilinka xeershaaye xasan daahir xarafkiisaba xor u samayn waaye ciisada hor yaallaa jiriya xaalu gool yahay xasan dhuxulxul buu door ka biday xididkii suugaane xeeldheeridiisii xagba loo marorsaday afarta xaqiiqada jirtay xubinta koobaad le afar kalena waa soo xawili xaaladan qabay qaar baa xumeeyay murtida waa xasiid guranle balan xulo xaggan doonaya xeesha hadalkayga lima yahuli xuuraanka gabay xor ugu maansooday hadduu erey xalkeed yahay bulshada waa wax digiseene xuudkii waraabaha cunaad xiida badiseene xigmaddiiyo ilaahliya xafida maanka xayiga ahe waxba yahay xadkeedii murtida ila xawaarayne xaruntii aqoontiya haddaan daya xaggaa awdal xudhurtaydu meesha ahayd lab uga xaajoodo xukunta wariyaa sheegayaatan iyo haahaye soddon sana xadgudub igu socdaan nabaduun xirshaaye xag ilaahay un baan dulbiga bade xambaartaaye xukuumadan xaq loo qaybin baan xagun ka joogaaye xaqiiqada ma moogiyo inaan xeel la jebiyaaye xabad iyo dagaal iyo inaan xinjira daadsho xal weeyaan dagaalkuba markaad xaqa ku joogtaaye imakayse xeegaba haddeed xeegadan noqonle laba xaalo iigama duwanaa dhigay xaq dhowrkiiye inaan xamar ku xeer biirsadoon kala xawaarayno iyo inaan xisaabtiisa xunoon xooxda wada maalo kala xulo xumaan iyo adaa xeer darraan wade afarta xaqiiqada jirtay xubinta koobaad le afar kalena waa soo xawili xaaladan qabe qaar baa xumeeyay murtida waan xasiid guran le balan xulo xaggan doonaya xeesha hadalkayga xeerkay ku daaqdiyay hashaan xira u meegaaray een xaawis ugu magacdareen xeresan daaqsiiyey markii ay hargeysiyo burcaba xiix ku odhan weyday xaashaa markay nidigta tiri xoog ma igu nuugi waa taan xasiliyeen ka dhigay xamar la maalaaye xididada markuu aasiyay godol ka xawsiisay xafta iyo halkan xooxda hore xaq u lahayn qaybtan ayuunbaad xaq ula leexateen xeedhii saamiga ee idinkaa xisaabtii qaldee kelidil xoog yeesha dowladnimo xag ula leexda oo xaaji calan yeesha liintiina way xidhan tahee jooja xarafkeeda wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.